dowladda soomaaliya ayaa dalbatay in la kala diro guddiga ka shaqeeya arrimaha burcadbadeedda soomaaliya. axmed maxamed ibraahim ayaa ka waramay. warbixin ay dowladda soomaaliya ka jeedisay fadhiga golaha guud ee qaramada midoobay ayay ku dalbatay in la baabi'iyo ama gabi ahaanba meesha laga saaro guddiga xiriirka ka hortaga burcadbadada ee xeebaha soomaaliya. guddigan ayaa in muddaha ka shaqaynayay ka warbixinta amniga biyaha soomaaliya iyo sida laga hortegi karo burcadbadada soomaaliya, maadaama maraakiibta ganacsiga biyaha soomaaliya isticmaalayay dhowr jeer ay afduubteen. sababaha ka dambeeya in dowladda soomaaliya ay dalbato in la baabi'iyo guddigan ayaa waxaa sharaxaya safiirka soomaaliya u qaabilsan qaramada midoobay abuukar daahir cismaan baale oo la hadlay BBC da. dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, golaha ammaanka ee qaramada midoobay hortooda, marka la cusboonaysiinayay resolutionkii ku saabsanaa la dagaalanka burcadbadeedka oo si fiican u sharaxay waxaan meesha kasoo bilaabeen iyo meesha hadda ay taagan yihiin, iyo dowladda soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeed waxa ay rabaan inay jigsadaan si looga gudbo meesha hadda la taagan yahay, maadaama arrinta burcadbadeedka la xiriirta la sameeyey sanadkii 2018 ee golaha amniga ee qaramada midoobay ay ku soo saareen resolution in la sameeyo guddi wargelin oo arrimaha la xiriira burcadbadeedka ee xeebaha soomaaliyeed. sanad walbana waxay ahayd waa la cusboonaysiinayay, maadaama saddexdii sano hadda ugu dambeysay ayna jirin wax weyn oo xeebaha soomaaliya ka dhacay oo arrimaha burcadbadeedka la xiriira. sanadkii ugu dambeeyeyna isku dayid xataa ayna jirin, ayaa waxaan istusanay inay muhiim tahay in arrintan lasoo afjaro oo xooggeenna iyo caqligeenna iyo dadaalkeenna abuukar baale ayaa geesta kale shaaca ka qaaday in soomaaliya ay ku filan tahay hadda wixii ka dambeeya amniga baddeeda iyadoo xoojinaysa ciidanka badda si ay uga hortagaan kalluumeysiga sharci darada ah ee biyaha soomaaliya ay ka sameeyaan maraakiibta ajnabiga ahi. annaga laba arrimood ayaan rabnaa inaan xoogga saarno, ah maraakiibkan iyo doomankan sida sharci darada ah xeebaha soomaaliya uga kalluumeysto loo joojin lahaa, iyo waxyaabaha wasaqda oo xeebaha soomaaliya lagu baabiyo sidii loo joojin lahaa, iyo haddii dembiye ay jiraan dembiyada baddeena ka dhaco sidii loo joojin lahaa ay noqoto arrin dowladda dhexe ee soomaaliya ay awood u leedahay ee qabato inay samayso. ay taas waxaana ku guulaysanay hadda labadii sano ugu dambeysay inaan ka xaalufino wax alaala wixii lacagta accountigaas lagu shuba jiray, waana la ogolaaday in dib u eegis lagu sameeyo arrintan iyo sidii looga gudbi lahaa. shaqaalahaas sidiisaba waxaa lagu qarash garayn jiray sidii loo samayn lahaa maxkamado iyo xabsiyo dadka burcadbadeedka lagu soo qabto sida la sheegayo, lagu saaro hayan darro xabsiyadii la rabay in laga dhiso waddankeenna. waxaa laga dhisay waddanka Seychelles iyo waddanka Kenya iyo waddanka Tanzania, waxaa laga sameeyey maxkamadihii iyo xabsiyadii dadkii burcadbadeedka lagu qabto. marka qaarkood xataa hadda waxaan haynaa dacwad dad soomaali ah oo lagu soo qabto burcadbadeed oo aan luqadina ka saynin, fareen ayaga leeyihiin aan haysanin, in warqado laga seexay, taasoo markii dambe markii ogaadeen waxay isseexeen dhibaato ka timid. marka waxaan leenahay baahida arrintaas ma jirto, dowladda soomaaliyana waa ku filan tahay dhalaale cidii dambi gasho dambiyada noocayada kala gedisan oo badda soomaaliya laga galo inay maxkamaddan soo saarato. marka waxaan leenahay awoodda international communityga hala shaqeeyaana priorityka dowladda soomaaliyeed oo ah sidii loo dhisi lahaa ciidan soomaaliyeed oo ciidan qaran ah oo ilaaliya waxyaabaha dhibaatada ka socdo dhan. sahaas aan ku talinay waxaynu u egtahay taladeena in la qaatay oo hadda loo dirayo assessment in lagu sameeyo dib u eegis, kadibna sanadka dambe aan kusoo noqonayno aanu rasilayno sanadka dambe inay noqoto arrin soomaaliya horumar ay ka gaari doonto insha allah. guddiga xiriirka ka hortaga burcadbadeedda xeebaha soomaaliya ayaa la tilmaamay inay ku baxeen lacago fara badan, kuwaasoo haddii soomaaliya lagu wareejin lahaa ay wax badan ku qaban kartay, sida ay tilmaameen dadka u dursa arrimaha amniga badaha. sidoo kale guddigan ayaa la sheegay in wax muuqda aysan ka qaban amniga biyaha soomaaliya arrintan ay keentay in ay dalbato dowladda soomaaliya kala diridooda.